dhibaatadii u geystay musabbiixi inuu dalkeenay badaniyo madcabtiinaba uu xaraasho taabay ka dhidhiyeen duqaydu wax leeyahay ciise iyo gada buursi ninkii haysto ka tag iska dhig waxa laga hadlayo awdal odayaasha dhaqanka beelaha ciise iyo samaroon ee gobolka awdal ayaa soo gaaray magaalada muqdisho si ay uga qayb galaan shirar muhiim ah oo looga hadlayo aayaha iyo mustaqbalka gobolka awdal iyo sidoo kale in si wada jira looga hortago dhamaca Itoobiya ee qaadashada qaybo ka mid a badda gobolkaasi wasiirada iyo xildhibaanada gobolka awdal ku matala dowladda federaalka soomaaliya oo uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka soomaaliya ahna mudano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya maxamed xasan maxamed bulaale ayaa garoonka duyuuradaha ee aadan cadde ku soo dhoweeyey waxgaradkan oo gaaraya ilaa 12 xubnood odayaasha dhaqanka ayaa ugu horreyn ka hadlay imaatinkooda muqdisho halkan annagu waxaan usoo kacatinay maanta oo cuqaashan iyo salaadiintan iyo dhammaan ree awdal cuquuyahankooga iyo siyaasiyiintooduba ay u socdaan waxa weeyaan inay dowladdii soomaaliya ay nagu mataleyseen inaan soo gaadhsiino qayladaanta ka jirta deegaankeennii si aan u difaacanno danteennii annagoo xambaarsan midnimadii ummadda soomaaliyeed nimidnayna caasimaddii ummadda soomaaliya waxaa naga go'an inaan keenno oon midayno maxaan ku dhahaayey guud ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaanna inaan difaacanno deegaankeennii iyo dalkeennii odogtihiin maanta inay cado u tashaday oo ninka maamulka xukumaay uu bixiyey inaan dhinac uga soo wada jeesanno midnimadii maanta waxaan niisidnaa awdal oo mida haddii aad shalay inniku aad meel aad awdal cagaha ka saartiin aad weydeen maanta waad saari kartiin maanta waad saari kartiin waxaa keenay inoo soo dedejiyeyna waxa weeyaan waa dhibaatadii u geystay musabbiixi inuu dalkeenniyo badeenniyo madcabtiinaba uu xaraasho taabay ka dhiidhiyeen duqaydu iyo waxgaradkuba iminkana waxa weeyaan tiibaan sidnaa dhulku waa soomaaliya dadku waa soomaaliya haddii la kala xidhna maanta lama kala xidhno socodka iyagaa waxa weyn soomaaliya waa geeskii u dambeeyaan ka nimin kolkaa waxay ka dhigantahay soomaaliya waa isku soo xidhantay haddeed midnimana waa niisidnay madaxweynaha iyo dowladdiisa xasan sheekh waxaan leenahay dadaalkii ay galeen ee sharafta lahaa ay cadowga nagu soo duulay ay kaga guulaysteen boqolkiiba boqol baan annagu waxaan nahay uqaashii gobolka awdal waxaan soconnaay horta waxa weeye waa qardiyad midaysan oo midnimo ah maaha infiraadi iyo qabiil qabiil waa mid kaleeta hadalka iyagu waa mid muruqa iyagu waa mid aragtideeda waa mid awooddaydana waa mid jasaaka allah khayr insha allah taasan tahay qardiyad waxaan ku soconnaay waxa weeyaan midnimo midnimo wax lagu qaban karaa adduunka wax lagu qaban karaa waa midnimo weyaan aragtidee waa mid maanta waddankeenni gobolkaad ka timaadeenad matalayseen maanta waa la iibsho waa la kala qaatay ina qadadiinu taabatay wey ilaahay dad buu inaga dhigay adduunka ku nool oo fikiraya oo aqoon leh oo aqli leh oo garaad loo cilmi leh dalkeenni waa la kala qaatay waa la iibsho aqoonsi baan siisanaa layidhi hadday bad tahay iyo hadday beri tahay iyo hadday buur tahay iyo hadday bar tahay ba walaalahay xildhibaan caashakoos iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka ka tirsan ayaa iyaguna dhinacooda tilmaamay inay soo dhoweynayaan cuqaashan islamarkaana ay kala shaqayn doonaan horumarka iyo difaaca awdal kusoo dhawaada dalkiinnii waxaad timaadeen waa dalkiinnii waa magaalo madaxdiinnii waxaad u timaadeenna waa dadkiinnii waxay nagu soo dhoweynaynaa niyad wanaag kalgacal iyo farxad baa nagu soo dhoweynaynaa dee shaqo badanna wayna sugaysaayo reekhaatumo mar aan tegay waxaan idhi tii aad ka soo baxdeen baanu ku jirnaa baan idhi marka hadda innagu waxa weeyaan arrinteennu meel fiican bay maraysaa waxaan u soconnaay waa midnimada ummadda soomaaliyeed cidna weerar kuma nihi
waxaan dhacsanaynaana waa dhulkeen iyo badeena aad baan idin soo dhaweynaynaa runtii waan ku faraxsanahay inaan muxuu ahaay idin la kulanno aad noogu timaadaan halkan nagu soo booqataan si wada tashi iyo muxuu ahaay isxog wareysi aan uga yeelano arrimaha wada khuseeya bulshada halkaa ku nool ee masiirkeega iyo mustaqbalkoogaba taabanaya ee ka soo cusboonaaday geygaasi inaan muxuu ahaay iska wareysano si dhow muxuu ahaay isxogogaal muxuu ahaay wareysano dowladda federaalkeen anagu wakiilka ka nahayna aan markaa muxuu ahaay doorkeeda iyo waxa halkaa kaga habboon aynu muxuu ahaa runtii isliyadna isla meel dhigno ama iska wareysano inaad timaadaan waa taariikh taariikhdaasi oo tilmaamaysa in midnimadii soomaaliya ay xoogaysanayso gooni-goosadkii deegaanadeenna haysteena ay gudsii galayaan waxaan idhaahdaa anigu gooni-goosadka 33 sanaan u samraynay oo waxay ay rabaanba ay sameeyeen gooni-goosadkaasi qolo maaha cidloon la nisbayn karo laakiin niman rajiima oo xukunka haysta inbaa loo nisbayn karaa waad ogtihiin taariikhda 6 u s b waynu ahayn inagoo cidhifka u xignay iyo cidhifkii kale ayaynu muxuu ahaa isku soo tallaabsanay isku soo boodo maanta fursadda bannaan waxaan halkana baaq uga diraynaa dadka soomaaliyeed ee ku nool somalilan ee aaminsan midnimada soomaaliya inay idinka nagu soo daydaan oo ay u yimaadaan muxuu ahaa midnimada iyo dowladnimada soomaaliya soo dhowaad wanaagsan waddankiinnii unbaa timaadeen kii unbaad ka timaadeen maanta oo maxayayday maalin wanaagsana haddii ilaahay yidhaahdo maanta waa soo dhoweyn wixii kale hoosaana waa lays odhan dagaalna ma jiro xilna ma jire nabad baa lagu yimiday nabad baa laysku warsanayaa waan isku dambaynana inagoo soo reesanaynaa ugu dambayntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka soomaaliya xildhibaan maxamed xasan maxamed bulaale ayaa uga mahadceliyay odayaasha dhaqanka imaanshiyahooda muqdisho iyo inay hormuud u yihiin danaha bulshadooda loogana baahan yahay in ay dowladda federaalka soomaaliya kala shaqeeyaan midnimada iyo madax bannaanida qaranka soomaaliyeed waxaan idinkaga mahadnaqeynaa oday dhaqameedyadiinna oday siyaasiyiintiinna iyo ganacsatada hadda idinla socota guud ahaanba intaa ka kooban tihiin mid walba si gaar ah waxaan idin leenahay dowladda federaalka annagoo ka matarjumayna waxaa idin nahay diyaar inaan qadiyadda iyo arrimaha u socotaan miis dheer iyo miis gaabanba aan u fadhiisanno idinkala shaqayno idinku garab istaagno si aan u helno dad iyo dal midaysan kana shaqaynaya midnimada iyo hor u socoshada dalka waxaan u taagannahay mar walba in runtii shacabkeena soomaaliyeed mustaqbalkooda ee ku sugan goboladeenna aan matalno inay helaan baraar iyo barwaaqo iyo bulsho nabadoon oo xasiloon oo geeska iyo soomaaliyaba miisaan ku leh haddana waad ku leedihiin horena waa uga shaqayn jirteen midnimada haddana mar labaad ayaad keenteen caasimadda ood u keenteen dowladda federaalka annagana waa idinka yidnay waana idinkula shaqaynaynaa heer walba oo aan ku gaari karno midnimada iyo hadafka guud ee dadkaas ay leeyihiin maxamed soo faysana shabelle t v muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah